وفدي بلانه و هجامين مشرحة تجد مدحوين حزب معارض كوداني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عرو ومالمه وجود به كسرنا قبل كسناج مجال عمل تحت سعر جابوا أي عروه ري واحد ككاعتمان إسلام مجال داسي يجون وسي شيء دي جانا داي كم ديهين كارين حرلبا حرمولي هريدي حرحر إيو ولبا قاعي وحنا وفدي قد يجانا داسي لوجو سمي سودوين أدو بلارن يدو هذا الكيسي شعب أدو تربضن وودد هريره هذا كله ليا علن كأستان توا حزب معارض كوداني إيه عليه مقيان وفتيغ مشرح عبد الرحمن محمد عبد الله عرو ايا وحا مناسبتها لمشرفيد عسومت اهلوغو سميهي ديغان كاقاعي وحا نمركي اي قارين وفتيغو هالكاسي كو قابلي مدح دقميد دلن يرى هوين يدد ادو ترابضان و هالكاسي كو سودوي وفتيغا رفتهم صو هوبي ايداي بيرو بحن هوبي ايداي اكيش راي هلاي هوبي ايداي كون قونو هوبي ايداي هوا مرانيو حبلا نغطي horeena waxa madashaasi laga soo jeediyay hadal aad u tiro badan oo isugu jira dhirigelin guubaabo iyo waliba dareen muujinaya in shacab weynaha deegaanadaasi ay hami weyn u qabaan xisbiga mucaaradka ee wadani isla markaasina ay ka rajaynayaan isbeddel dhaba hadaladii odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo haweenkana waxa kamid ahaa aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa soo dhawaada baan leenahay dhibaatada arkaysaan ee lintu u burburtay iyo biyalaan beerta qudhi waxay mudana gudoomiya biyaha sugtaa shan iyo afartan habeen bay biyaha sugtaa miilada waxaan rajayn doonaa reer haleena ciddii dhibaatada idin soo martay iyo duruufta idinku hareeraysan ciddii idinka saari lahaa waa xusbiga wadani xilliga uu talada dalka ku guulaysan doono meesha laado daala dadkoo dhan baa yimaadaa laakiin halka waxa la keenaa cidda leh jeclada gaarka iyo rabitaanka iyo maxabada laga leeyahay halkan la keena waxaan marka tilmaamaynaa mudane guddoomiye beesha deegaankii markay dabad iyo guda wada tashatay waxay go'aan ku qaadatay tala kasta iyo tallaabo kasto ay qaadaan inay naf iyo maal anfac iyo talo mid walba intaad kursiga fadhiisanaysa inay hareeraha taagnaadaan ee aad noo soo dhaweyseen waxa ahayd wax weyn mid aanan la ilaabi karayn waa mid qalbiga qaboojinaysa waxaan arkay meelo fara badan oo qurux badan oo aanan weligey iyo abadkayba islahayn Soomaaliland bay ku tahay waxa waa casunay waana yeeshay waa u hambalyeynin maadaaba ayna yeeshay oo na soo qaabishay boqolkiiba boqol waan u hambalyeynaynaa waftida uu wato guddoomiyuhu iyo salaadiinta iyo madaxda kale ee xisbiga maraysa iyo haweenka insha allahu tacaala wax badan baanu tabaynaa waxaanu rajaynaynaa madaxweynihii mustaqbalka inaad noqoto oo noo qabato mudane madaxweyne meeshana waa wadani indha laga baqaa ilaah bay ku yaali deegaanku waa wadani waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa waftida qaaliga ah ee maanta halka noogu timi waa maalintii koowaad ee nin madaxweyne doonaya uu yimaado deegaanka haleena aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa deegaanka ballaadhani wuxuu go'aan ku gaadhay inuu xisbiga wadani wax la maalgashado wax la warso sidaa maaha inuu sidaa codkiisa iyo muruqiisa iyo maalkiisaba inuu geliyo warso sidaa maaha xisbigan waxaan idiin sheegayaa inama yaryar baa badda galay kalluun bay doonteen waxay soo qabteen nin waliba wuxuu soo qabtay saddex subax bay kala baxeen nin waliba wuxuu soo qabtay sagaal iyo sagaashan xabadood oo kalluuna oo xaqiiqdii calankaas oo kale ranjigiisa yahay ma ay iibsana mana ay qalina waa sidaa waxay yidhaahdeen warkan waa calankii wadani badiisa ku sii daaya markaa badibaaba laga taageeray dhanka kale geesta xisbiga mucaaradka wadani iyo mas-uuliyiintii ka socday ayaa waxa ay uga mahadceliyeen mas-uuliyiinta madaxda odayaal dhaqameedka deegaanka gaaci soo dhaweynta ballaaran ay u sameeyeen iyagoona halkaasi kula hadlay kuna dhiirigeliyey si ay ugu heeliyaan codkoodana u siiyaan xisbiga mucaaradka wadani waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa wixii aad codsateenna sidaasi leeg bay maskaxda ugu qoran tahay ogaada maaha madal la allaawi karo oo si fudud caqligaiyo uga bixi kara maskaxda qofkii arkay maanta tan casuumadda maanta halkan laynoogu sameeyey iyagana aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa
aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee sharafta iyo qiimaha iyo milgaha leh ee aad casuumadda aad maanta wafdida ugu fidiseen. Midna inaynu Ilaahay ka barinay oo ka ducaysan Ilaahaan inaga tusin kulmiye meesha tan deegaankan inoogu keeninba inaad ka ducaysataan oo ay bar hore yimin lahaayeenba meesha tan hadday yimaadaan. ugu dambeyntiina Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro oo munaasabaddaasi soo gabagabeeyey ayaa waxa uu shacabka u ballan qaaday in ay baahiyaha iyo dhibaatooyinka ragaadiyey ee waddo xumadu ay ka wakan tahay iyo caafimaad darraduba ugu ballan qaaday haddii xisbiga wadani uu ku guuleysto in uu ka haqabtiri doono. waxaana hadaladiisii gudoomiye Cirro ka mid ahaa Abdullaha dhalinyarada iyo waayeelkaba jiif caqalka iyo cuqaasha aqoonyahanka runtii aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. waxaan idinka mahadnaqaynaa marti soorka nagu soorteen halkan maanta. guud ahaanba Soomaaliland inteeda badani horumarkuu ku yaryahay, waanu ku sii kala yaryahay oo gobollada bari baa ugu sii yar. barnaamijka siyaasiga xisbigan waxaa ku qoran in mudnaanta la siiyo deegaanadii horumarku markii horeba uu kaga yaraa meelaha kale haddii Ilaahay ka dhigo. waxaanu doonaynaa in cadaaladda la wanaajiyo wax laga qabto, in waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka wax badan laga qabto. waxaan isleeyahay haddaynu qorshe wanaagsan samaysanno, intaba waynu ka qaban karnaa, waayo deegaankan waxaa hadda ka hadlaysiin caafimaad. deegaanadan soo maray waxaa ugu badnaa inaanay lahayn rugo caafimaad. laascaanada la ceregaabo laba hebe baan usoo dhaxnay dhulku intuu baaxadiisu leeyahay waa arkaysaa. intaanu deegaan soo marnayna baahida halka ka jirtaana xaggaanaba ka jirtay. weliba idinku dhul barwaaqaa degantiini iyo dhul oomanaa bay degeenayo oo daaquna ku yaraa, xooluhu ku yaraayeen. intana oo dado meel wada joogta way arkay, way yarayd intaanu soo aragnay. insha allahu dadanu deegaankii barannay waa usoo dalxiis tegaynaa hadda haddii alla ka dhigo. waa imanaynaa dadkana waa usoo sheegaynaa. waxaan idin rajaynayaa guul Soomaaliland ha noolaato. isku soo wada duuba waftiga ballaadhan ee uu hogaaminayo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobollada Sanaag ayaa waxa ay shacabweynaha ku dhiirigeliyeen inay qaataan kaararka codeynta isla markaasina ay isla barbartaagaan xisbiga isbeddeldoonka ah ee wadani. يحيى شيخ اسماعيل كالسن تي في اهل قابو.